madaxda koonfur ka jirta ee xasan sheekh maxamuud uu kow ka yahay waa dad ka ganacsada dhiigga bani aadamka muslinka ah dowladda muqdisho iyadoo isla kiiskii cabdinaasir ka galgalo foolxumada ay samaysay eynimada ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore amarka waxaa bixiyey madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo laamihiisa amniga amar ku siiyey inay arintaa talaaba degdega ay ka qaadaan oo ninkaa la waayo war hadayda wax kale tari karayn wiii aad soo ogaaeen dadaaadaagadeoaaraaasomalalooga tawaay halkaa kasoo demdemley waeeyaamahdiguuleedwaaad ku jirtaa hakiibrahimodau iiaayaieer malilaiyo aduuna ogyaaiaaaakaloogu sameyey kiskiisiina dowlada soomaaliya waxay aduunka la wadaagtay inay baadhis ku wado iyadoo xidhxidhay saaxiibadiisii gaarka ahaa ee la deganaa oo tiradoodu ay tahay waxaa rutii aduunyadoo dhaniba ay fahamsantahay qofka biniaadankaa waa la odhan karaa waa laga shaki karaa laakiin waxa in loola dhaqmo ay tahay si bini'aadannimo leh oo wanaagsan in loola dhaqmo ayaawaajiba aaad aadrti uga murugaysanahay oonu shacbigana la wadaagaynaa maanta dowladda soomaliyan halkan maanta kala hadlayna in foolxumadii dilkii cabdinaasir loo geystay ee adduunkaoo dhan yaabay iyo soomaaliduba inay kasii xun tahay qaabka loola dhaqmay shantii inani ka dambeyy dowladda muqdisho iyadoo isla kiiskii cabdinaasir ka galgalo foolxumada ay samaysay aynimadaa ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore waxa aannu halkan dooniaa shacbiga uga sheegno in shantaa inan oo reer somalilan ka soo jeeda lagu jirdilayo meel laba kilomitir u jirta qasriga uu degay xasan shekh maxamuud isagoo adduunka la wadaagay inu al-shabaab la dagaalamayo oo uu dowlad soomaaliyeed samaynayo oo uu leeyay ilaa somalilan baan gu'i karin ayaa shan inan oo somalilan ka soo jeeda meel isaga u muuqata lagu jirdilaya waxaa la leeyahay qirta dilkii walaalkood qirta si loo qariyo

تتكي <applause> وحلاي أما الشباب تي أمريكا كحسدي عايز جاينا والحمر بيدح شو جا قف كمر خلا قبته كيس لقو قبته العجب بحياة قف كلام مسكين الله كنا دوت لب رامش لقور حيي بدك ومرتي وريال عطف عنا عضيع وحن كوك جرنا هنا كيس كعب الناس الذهبية وأنا جو أكو الدلي أنت حبنا هاي هاي نحتاج كوي الدلي مجايزا هاي نكرنا أيوة حل الدنيا إن لقو وانشلو

waar inamadaa anta ah waxaa ku samaysteenbaa ka xun abdii waa dhintay dadkuna way ditaaeei araabudita aiinuwa aad silcinaysaan ayaa nagaga wey haddii arintaaaansaao oo od awaab laga biin waayna waaanu dadkauga aiijim an sheegna in dilk iyo dilkiiba laga wado xafiiska xaan hh aamuuddiiabdiehe ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo wixii ay sameeyeen maamulka koonfur ka jira ama soomaaliya ka jira waxaa ka xun waxyaabaha maalin walba aanu helayno ee maalin walbana soo gaadhaya ee kale ee ay ku kaceen waxaa ka mid ah shantii inan ee cabdinaasir dahable la shaqaynayey ee saaxiibbadii ahaa ee ay ku masabideen dilkii naasir ay ku masabideen oo maalin walba jirhdil xun oo fool xun ay xiniyaha kelbad kaga qabanayaan oo ciddiyaha ka saarayaan oo dhegaha ka torjargaraynayaan oo ay fiigaynayaan oo maalin walba dilkaa foosha xun iyo jirhdilkaa foosha xun uuna soo gaadhayo markaa maanta arintan ama shirkan jaraa-id waxaanu u qabannay ra'yiga somalilan iyo xogta jirta inaanu la wadaagno dadweynahayaga iyo dadweynaha soomaaliyeede kale marka hore haddaanu nahay wasaaradda arimaha gudaha iyo alaamaha amniga baadhitaan dheer oo aanu samaynay ilaa intii uu dilkaasi dhacay waxaanu soo xaqiijinay dilka أمر كعده بحسي يعده فلسي أمر وحى بحيي مدحوينا حسن الشيخ محمود ولامه سأمني أمر كسيي إني أرنتها تلابت دكتغا أي كا قاضان لوايو وحو أمر كسيي ماريها دولستا إياها ودا أي أه كونفورتا إيو مدحي النساء أي أه إمن كدوان لبتلي labadaas ayuu amar buuxa ku siiyey inay tallaabo deg deg a qaadaan oo ay dilka geystaan amarku wuxuu ka soo baxay dilku madaxweynaha xasan sheekh maxamuud nagama qarsoonaa godobta yadu halkay taallana waa garanaynaa waxaana fuliyey maareeyaha duulista iyo hawada iyo madaxii nisaa labadaasaa fuliyey toddobada nin ee kale ee ay u direen ee guriga galay ee ay iyaguna dabadda u taagnaayeenna iyagana magacyadooda waa haynaa xogta baadhistii ka soo baxday wasaaradda arrimaha guduhu ay samaysay waa taas dadweynaha somalilandna waa la wadaagaynaa dadweynaha kale ee soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa ummadda caalamkao dhanna waa la wadaagaynaa caddeymaheediina waa haynaa arinta labaad ee aan halkan ku darayaa waxaa weeye koonfur oo dhan wixii koonfurta soomaaliya laodhan jiray waa marka puntland laga reebo ama iminka waxa lagu magacaabo ee loogu yeedho xukuumadda federaalka ah ee xamar ka jirta madaxdeedu waxay leeyihiin dhaqan mujrim ayay leeyihiin waxay sameeyaan oo macruufa oo dadweynaha muqdisho ku dhaqani ay ka war hayaan dadweynaha soomaaliya ku dhaqan oo dhamina ay ka warhayaan annaguna aanu ka war haynaa dembiilayaasha iyo mujrimiinta dadka laaya in la sii daayo ama reernimaha lagu sii daayo ama ha lagu sii daayo lacag laga qaatay dabeedna dad kale oo masaakiina oo aan waxba gaysan oo ama ka soo jeeda maxaanku dhaahdaa n baydhabo ka soo jeeda ama ka soo jeeda jilib ama ka soo jeeda shabeellada hoose dad kale oo masaakiina inta lasoo qabqabto la toorjargareeyo lagaga hadliyo lagu qasbo inay kirtaan waxaanay gaysanin dabeedna taa lagu xukumo oo lagu toogto oo layidhaahdo waxaanu tooganay mujrimiintii iyo dembiilayaashii dhaqan caynkaasa bay leeyihiin waa dhaqan macruufa iyagana kama qarsoona waxa weeyaan maalin walba way dhacdaa tusaalaan idin siinaya nimankii mas-uuliyiinta dawladda ahaa ee qaraxa saaray diyaaraddii daalo shan casho may xidhnayn shan casho oo keliya may xidhnayn waxaa lagu sii daayey reernimo waxay ahaayeen nimanay is-xigaan xasan sheekh maxamuud waana xilligii teeramkiisii hore wuxuu ku sii daayey amar madaxweyne waxa jira intaas oo dil oo kale oo dhacay oo xildhibaan dirir ka mid ahaa xildhibaan dirir baa ka mid ahaa waxaa dilay ciidamada madaxtooyada ee xasan sheekh maxamuud berigaa ilaalinayey waanu ka warhaynaa sidii dilkaasuu dhacayna waa laga warhayaa amar buu ku bixiyey inaan mid ka mida la xidhi karin nimankii xildhibaankaa dilay oo ilaa hadda la isweydiinayo maxaa hal qof talow loo xidhi waayo nimankii xildhibaanka madaxtooyada horteeda ku dilay waxaanu dadweynaha soomaaliyeed iyo kuwa somalilanba u sheegaynaa madaxda koonfur ka jirta ee xasan sheekh maxamuud uu kow ka yahay waa dad ka ganacsada dhiigga bani aadamka muslinka ah dhiigga beniaadamka muslinka ah bay ka ganacsadaan maalin walba dambiilihii iyo mujrimkii baa la sii daayaa mid kale oo aan waxba geysanna waa lagu qasbaa inuu qirto tii uun bay wadaan dhaqankii ay lahaayeen un bay wadaan markii ay cabdinaasir dahabla dileen ee madaxweynuhu amarka soo bixiyey ee labadaa mas-uule aan sheegay ay fuliyeen waxay sameeyeen inay haddana ku masabidaan inay haddana ku masabidaan shantii inan ee la shaqaynayey ee gacantiisa midig iyo gacantiisa bidixi ahaa ee ay isku caa-iladda ahaayeen ee meel ka wada yimaadeen ee ay guriga qaarkood maxaankuuda guryaha isu dhow deganaayeennay islaashanayeen waa dhaqan soo jireen oo ay leeyihiin intaas waxaan ku xigsiinayaa xidhibanoda xildhibaannada sheeganaya inay somaliland matelaan iyo ra-iisalwasaare ku-xigeenka ninka layidhaahdo mudane saalax iyo ra-iisalwasaare ku-xigeenkii hore ninka layidhaahdo mahdi dhammaantood waxay sheegtaan inay somalilan matelaan oo ay dadka shacabka somalilan matelaan bay sheegtaan waxa maanta cad oo aanu u sheegaynaa dadweynaha reer somaliland iyo kuwa kaleba wax alla waxay matelaan inaanay jirin ee ay calooshooda meesha u tageen waxaan sidaa u leeyahay xildhibaanadu markii ay u tageen dhibanayaasha maalin walba la jirdilayo oo ay indhahooda ku soo arkeen nabaradii ku yaallay iyo ciddiyihii laga guray oo ay waraysteen oo ay yidhaahdeen xiniyaa kelbed nalakaga qabtaa ciddiyihii baa nalaka saaray jirdil joogtaabaa nalaku hayaa waxaanaan geysanin baa la doonayaa inaanu qiranno markii ay hor fadhiisteene ay warka heleen waxay ku dhici waayeen inay la wadaagaan dadweynaha iyo bulshada inay la wadaagaan ayay ku dhici waayeen halkaa waxa ka muuqata oo aan cidna ka qarsoonayn inay yihiin asalmadoorshe asal madoorshe inayyihiin inay yihiin maxaabiist siyaasadeed inay yihiin niman hungurigooda meesha u tegey oo aan cidna matelin cidna u hadli karin taasaa meesha ka cad oo ay maxaanku dhahdaa muuqata arrinta kale aan taabanayaa waxaa weeye xassan sheekh maxamuud iyo groubkiisu waxay aada isugu dayayaan in ay dadka soomaalida gudahooda ay mushkilad ka dhex abuuraan marka ay sidaa u dhaqmayaan ee shantaa inan ay jirhdilayaan ee maalin walba warkoodu halkan soo gaadhayo waxay doonayaan in caa'iladdii iyo dadkii qaraabada ahaa ee shantaa inan inay gadoodaan oo dadka ka soo jeeda soomaaliya ee soomalilan ku dhaqan ee sida nabadda ah u deggan ee aannu soo dhoweynay ee ilaa iyo xilliyadii ay dagaallada waaweyne ka socdeen magaalada muqdisho gudaheeda markay halkan u soo, halka soo qaxeen la soo dhoweeyey ee gogosha nabadda loo fidiyey ee gogosha wanaagsan loo fidiyey soo dhowaynta ah ee halkan deggan ee ku dhaqmay ee wax ku bartay ee ganacsiga ka samaystay ee maanta publetionka somalilan boqolkiiba noqonaya bersent weyn waxay doonayaan kuwaa inay mushkilad ku abuuraan waxay doonayaan caa'iladihii shantaa inan ee xidhane ay jirdilayaan inay dhibaato geystaan oo halkan somaliland ka geystaan dabadeedna ay ku eedeeyaan somalilan taasina ma dhacayso annagu waxaanu nahay dawlad baanu nahay xukuumad baanu nahay حقوق الإنسان كيد دوينها أيام أنجو أشقينا أنجو ديج بني آدم ككمجن عسنه وديج بني آدم كرخيص نلماها إن ما دي عكرتو إن قف كسو شيء ذا مقدسه أما قف كسو شيء ذا كسمائي أو سمالان تكن نبديسة يو إن عرديسة يو شرفتيسة يو تدنيديسة يو نفتيسة يو مالكيسة مدنبين وحلو كيستو ما دي دولة سمالان ما أقرأ. laakiin iyagu waxay ku dadaalayaan in maalin walba waxaa halkaa ka soo yeedhaya cayladihii halkan ay dhibaato ka geystaan oo ay dadweynaha sii kala fogeeyaan nabadda kuwada nool waxaanu uu sheegaynaa dadweynaha ka soo jeeda soomaaliya ee somalilan ku dhaqan ninka idinku soo duulay waa xasan sheekh maxamuud ee maalin walba inamada somalilan halkaa ku jir dilaya ee haddana soo baahinaya ee soosoo tabinaya si idinka wax laydin yeelo ninka idinku soo duulay waa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa waxa aan ku soo gebagabaynaya arrimahaa iminka aanu ka soo hadallay waxaad ogaan doontaan xasan sheekh maxamuud iyo gruubkiisa oo inamadii ay jirh dileen odhan doona oo soo baahin doono way qirteen oo faldembiyeedkiibay qirteen oo dilkiibay qirteen dabadeedna maxakamad yaroo macmala lasoo taago dabeeedna sidii inamadii shabaabka lagu eedeyn jiray ee e la geyn jiray kaabadda wixii oo kale la macmalo barnaamijka ay wadaan ama gungaar ha ku magacaabaan ama agal wx a ku magacaabaan waxaasoo dhammina anugu waxaan ogahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay og tahay boqol kiiba sagaashan dadka lagu eedeeyo argagixiso ee la dilo inaanay ahayn dambiilayaashii asalka ahaa ee ay yihiin dad masaakiinoo la jirdilay oo iska qirtay markii dambe haddana wixii ubay wadaan haddana waxay wadaan shantii inan ee somalilan ka soo jeeda ay xidheen in ay jirdilaan oo ay qirtaan wax aanay geysanin taasna annaga nama khaldayso xogagaal baanu nahay waa ka war haynaa waxaan kusoo gebagabaynayaa somaliland haddii arintaasi ay sii socoto wiigga soo socda haddii lasii dayn waayo inamadaah dhibanayaasha ah tallaabooyin waaweyn oo aanay mahadin qolada xasan sheekh maxamuud iyo groubkiisa ayaanu qaadi doonaa